وفتي وهو قامين ايو برسابك قبل كسناغا اينا وهلين ايان ماير كدق مدع ارقاب ايو مسوليين كلا ايا كقايب قل اي مناسبة دوكسيق هو ايقا ايد ايا حسن كدر يسكول اي قلبيت كمقالد ارقاب او قبتاي ارديد فصلاد افراد اي سند كان يوفر اي سن ايا امتحان كشهادي قايد سمالي لان كواسو نقون ايا دفعاد اي افراد اي كبحا دوكسيق اسي انتي ديبوريسك لغو سمييي أرديدا إيا مامولكا دوكسيغا أو جيستا كلام مناسبات قد شرفا وسميهي وفتيغاسي أيا مركي أي سو قارين وحي كو قابلين سو دوين بالاران إياغونا كغهور تيغايدين عقال بيدي دوكسيغا ضيحا مناسبات دو انتي أي سعوتي وحي أرديدو كسو بندقين فرساموين أي مهندسين كواسو أي كامي دهايين ديغو وحلقو كارين أيو أو غشي هالكي دحوش أي حابدا إيا وليبا فرساموين كلاه معمولها دوكسيغا هويغا هي ضيحة بروفسور راق محمود شامع أي فهفه هي ترادة أرضيدة كبحيسا يباهيدة كترتا دوكسيغا ضيحة إلا دون يوئين وحلق لقبتو يوليبا خورو مرهضة أي سميين مدداسي مددي شانتا سناء هايدا اسكول كفرها لباكن سيديد يطوانكي لباكن سقالي يطوانكي وحكا قغلين شبيه أرضي قاريسا سقالي لاتن أرضي لبادي كون سقالي يطوانكي labada kun iyo labaatankii waxa ka qalin jabiyay 63 arday labaatankii iyo 22tankii waxa ka qalin jabiyay 26 arday sanadka waxa diyaara oo xafladan maanta maamuskeeda leh arday 4tan oo ka qalin jabinaysa 12 ka mid ah ay yihiin gabdho tiradaas waxa isku noqonaysa gudoomiye 189 arday bay isku noqonaysa intii ka qalin jabisay muddadii iskoolku hadda dib u furra ardaydaasu waxay ku jiraan jaamacadaha dunida Turkiga bay jiraan Taiwan bay jiraan Ethiopia jiraan Kenya jiraan wadanka gudhiisa wax ka bartaan mudane gudoomiye himilada aanu hiigsanayno ee hadda aanu tubteeda ku joogno waxaanu doonaynaa inay noqdo shan iskuul oo meel ku wada yaala inaanu sameyno oo gaadsiino himiladeeda koowaad waxa weeye inaannu dugsi farsamo oo gacanta laga barto oo dadku ay xirfad ka bartaan inaannu ku soo kordhino waxaanu rabnaa inaannu ku soo kordhino dugsi machada oo kanaannu bilownay waxaanu rabnaa inaannu ku soo kordhino dugsigu ahaan jiray dugsi beereed oo heer secondary ah waxaanu doonaynaa inaannu ku soo kordhino dugsi primary ah oo standardkiisu u sareeyo shanta iskuul baan u rabnaa inay meel ku wada yaaliin halkaan aan uga sii gudubno jaamacad uga sii gudubno mid waxa weeye solar energy ama dab qoraxdu laga dhaliyo oo aan wax ku beerano biya noo soo saara korontadana noo dhaliya mudnaanta labaad iskuulku waxa weeye gudoomiye mudanayaal in dugsiga soohdintiisi uu lahaan jiray la soo oodo oo laga soo oodo dibadda mashruucan wuxuu soo ooday SDF in yar oo kamid ah baahida saddexaad waxa weeye ummada halkan soo fadhiday ardayda ah shaqaalahooda dadka ku nool deegaanka waxay ka badan yihiin ilaa 1000 qoys kunka qoys taliya qaybtu runtii isagoo dadaalaya laba askar oo booliis ayaa nala jooga waa amaan horta meesha marka waxa weeye waxaan u baahanahay baahida saddexaad ay tahay mini police station oo aanu nalo dhiso we know our life is going to change as soon as we are moving new world entirely where we will make our decisions and there will be none to guide to us with the intensity our teachers have guided with us but I'm sure the lesson that we have plenty from our teachers in this beautiful institution Tayaha Secondary Boarding School will remain with us forever. All to the occasion is of our farewell days as Tayaha Secondary Boarding School in Form 4. I have been given opportunities to host the program today. Well, this is very emotional moment is for all of us. As we are getting promoted a new life on one hand, whereas on the other hand we are also living behind our most favorite place. Our school is Tayaha Secondary Boarding School. وشكرا على مساعدتكم ببناء مجتمع مترابط وشكرا مدير المدرسة إسماعيل محمود جامع شكرا لك وللمعلمين أيضا وأيضا أشكر بدولتنا الخاصة جمهورية سومالي لان
أقول لكم شكرا لكم من إدارة الموجودين هنا شكرا لكم أنتم أيضا. هل كالينا ودوكسيقا إيو هدف يدو قاري وهو يقنطو إيدي البها كلاقا قاري ما ليسنا ودو ويسكول هرسارو جيري أردي هيك سوى ضيالاتو هانا داسي دفتي geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay muhiimadda uu dugsigaani bulshada gobolka Sanaag ugu fadhiyo maayirka degmada Ceyr Gaabo Ismaaciil Haaji Nuur taliyayaasha ciidamada booliska iyo militariga iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo ka jawaabay qaar ka mid ah baahiyaha uu sheegay maamulaha dugsigaasi waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa warkii waqtigii la saameeyay iskuul in laga sameeyo mandaqadan Ceyr Gaabo waan garanayaa nin baan ahayn door jiray oo waqtiga la saameeyay iskuulkan meesha laga dhigayo dhowr meelood baa la saameeyay nasiibka halkan ku dhacay xataa kuwii kale wixii loogu diiday baan garanayaa meelo ka mid ah dhulkii la saameeyay waxaa la maray iyadoo tur fara badan lagu cayaarayo oleelka heshiistay oo xaggii xaggaba lagu cayaarayo gaalkii ingiriiska ay marayay iyo nimankii la socday waa halkan furubka lagu baranayaa waxba lagu baran maayo nasiibkii wuxuu noqday dayaxa oo ka nabad gashay in laga laalo oo ay gar noqotay in dayaxa laga dhigo alxamdulilaah waxa ka soo baxay rag fara badan habluhu waa ku yaraayeen markii hore waxaan rajaynayaa qolyihiina maantaqa la jabiyey iyo kuwa ku harayba inaa kuwii horo kale noqotaan magac badanna soo jiidi doontaan dalkiina iyo dadkiina iyo dalkiinaba kuwii anfaca allah ka dhigo macallimiinta halkan 15-ka ee uu ka sheegay maamuluhu waxaan qirayaa macallimiinta ugu wanaagsanayd labeenta ahayd inuu maamulu soo boobay oo gobolka oo dhan ka soo xushay oo halka keenay laakiin wuxuu sheegay inuu ayaama qaarkood dib ugu celiyay iskuulada kale waa ku maadsan yahay waana runtii laakiin markii hore dee waa soo miidhatay oo waxba noogama tegin afartanka arday maanta ka qalin jabinaya dugsi sare oo dayaxa ah mustaqbal aad u fiican kuwii imtixaanka ku guuleysta ee dhibco fiican ka keenay kuwii magac fiican u soo hooyay iskuulka dayaxa iyo tacabkii laydin geliyey hadday macallimiinta tahay iyo hadday maamulka tahay iyo hadday waalidiintiinii tahayba allah idinka dhigo dugsiga dayaxa waa dugsi cimri weyn dad badan oo daafaha dunida soomaalida ku nool ayaa ka aflaxay kuwii ka aflaxana allah idinka dhigo inaa kuwii oo kale noqotaan waxaan aad ugu faraxsanahay maanta oo ilaahay maasha allah wax ilaahay lagu mahadnoq ay tahay inaan maanta arko wiilal iyo hablo arday ah oo qurux badan oo halkii dayaxa maanta jooga oo dayaxa wax ku baranaya waxaan leeyahay kuwa ardayda haddeer qalin jabinaysa oo dugsiga sare oo foofoorka ka qalin jabinaysa guul baan idin rajaynaya waan idin sii saagootinayna guul la way idin rajaynaya waxaan leeyahay kuwii horumara oo horumarka dalka ka qayb qaata ayaan idin rajaynaya saddexda qodob ee raaga sheegay wixii aanu ka qaban karayno insha allahu inaanu intaan joogno meesha aanu qabanno oo weliba dadaal dheeraada gelinno aad iyo aad baan ugu maxaan ku raahdaa aan halkan uga ballan qaadayna maanta hortiina si gaar a waxaan u xusayaa wax waa wax externala oo awoodaheenna aynu uga baahannahay internal support waxna waxa weeye wax aynu awoodaheennu ku filan yihiin waxaan jeclahay inaan message halkan uga diro dadka soohdimaha iskuulka deggan qaybo ka mida sida ugu maqaalaha waa la deggan yahay qaybo ka midana iminkaa loo koyeeyaa oo maxaanku idhaahdaa lagu soo fidayaa qolada degganna
iyada lafteedana waxaan jecelnahay inaan halkan u marino inay iskuulka soohdumihiisii ka guuraan 1957 xilligaa la sameeyey soohdintiisii. Haddaynaan waxba ku darayno inaan odhanayn ilaa population ahaan iyo bulsho ahaanba waynu korannay, aynaan odhanayn iskuulkii aynu kordhinno intiisii aynu u nabadgelinno. Insha allahu kuwa iminka qulaanqulshaa ka wadana waxaanu leenahay guddi nabadgelyo ahaan anoo afkoodii ka wakiila, waxaanu leenahay arrintaa ha laga waantoobo. Insha allahu tallaabo sharciyana waanu ka qaadaynaa, waanuna dabagelaynaa haddii ilaahay idmo. Arrinta waddada oo ah dayaxa iyo intan isku xidha oo xoogaa sketch ah ama aan maxaan ku iraahdaa rafku ku badan yahay, dhinaca gobolku wuxuu ka sameeyey dhinaca hore ee waddooyinka horumar ballaadhan buu ka sameeyey. Waxaa inoo dhammaystirmaysoo gabagabo ku dhow waddadii Ceerigaabo. Sidoo kale waxaanu insha allah rajo weyn ku qabnaa haddii sida xilkasnimada ah ee loo wada ay u dhammaato waddadii Tabca iyo Mayr isku xidhaysay. Waxaan jecelahay insha allahu tanna inaynu haddii ilaahay idmo inagoo aqoonta iyo cilmiga gashanayna dowlad iyo shacabba iyadana inaynu awood isugu geyno haddii ilaahay idmo wax ka qabanaaban rajaynayaa insha allah. Waxaa halkan ka baxay dee wax faan gelaya oo inaanu ku faano dowlad ahaan maadaama aan ka wakiil ahay ee munaasib ay tahay, maadaama miisaaniyadda iskuulkan ku baxaysa oo lacag badana uu halkan ka sheegay raagi ay boqolkiiba boqol labadii sane u dambeeyey dabooshay dowladdu, waa wax lagu faani karo insha allahu. Waana barbilo wanaagsan. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan howlwadeennada waxbarashada ka hor dadaalka iyo juhdiga iyo maxaan ku idhaahdaa kartida ay geliyeen inay iskuullada maxaan ku idhaahdaa uu ka mid yahay iskuulka dayaxa kor u qaadaan. Mahadnaqa gaarka waxaa le madaxweynaha qaranka 2017 dayaxa dib loo furay. Wuxuu ku suntan yahay waxqabadada madaxweynuhu dayaxa in xilligii dib u furankiisa iyo taabagelintiisa ay xukuumaddiisu ku soo beegantay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, waana ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, waa baray ku og yihiin reer Sanaag GIC-ga la galay imtixaanada qaranka xilliyadayadii waxaa ugu horreyn jiray hormuud noqon jiray iskuulka SOS. Waxaan jecelahay maadaama maanta form 4-kii dayaxa ka baxayo inaan ugu ducayno insha allahu inay halkaa meel la mida gaadhaan oo ay maxaan ku idhaahdaa iskuulka dhibcaha maxaan ku idhaahdaa kaalmaha ugu sarreysa heer qaran inaan magac ahaan u soo hoysaan gobolka. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinay, idinka rajaynayaa insha allah, waana idinku ducaynayaa haddii alla idmo. Cabdiraxmaan Ilsar, SAB TV, Ceergaabo.